وبرامج كيني آن كدول استاغي جرني حقيقوين كعالمك مركان نو حاشاشد ساران شينها واد حوغا شيلانكو غاندون تان تركوتا ارمي واسنام لو قابيي سيدا عيدن كي چين شين هان واها امبرادور كي غوهريي اي شينها ياساسيه بقرتو يدي چين هدو مركي او امبرادور كاسي دينتاي وحالالا آسي عيدن كان اسنام تاه وجيت كنا وحوها اني بقر كدفاعان كدب دمشديسا وحي قادتي ان اسنام تان لسمايو مدو صدن سناه سي بقر كالولا آسو وحي آسنايين مدو قرنية اه إلا اوغدن بين اي اوغادين داد بيرلي اه سند كي كون سغال بقل تدباتن افرتي ماانتان هال كان واميش اووين اي دالحي سياشو بقلان غار هان كوة تغام مغالة دا شيان Great Wall of China اما دربي قووين اي شينها ما اهن هل دربي اووين لكن واشبكة دربية اه او كوفر ديان بدك بانان لو بقلو كيلومتر سكوريغا امبرادور كي چين ايا اسكو حيري لبا كون او سنة كهر سي لوغو دفاعو بقرتو يدي وغوري سي اي شينها اي مدو دي وحاجر فقاري سي وين دل كان لوغا احترامو وكو يالا برتمها مغالا دا عاسمة داها اي بيچين فقاري هان وحالغو مغا عبا تيانان من وحالكا اوغو مهيم سن دل كان وحانا لغا هلا اسميال يتالوين مهيمة دوين وكو فرديا دادك شينها وحالغا هلا تالا دا هليا يدا اي دادك شينها Great Hall of the People oo ah halka uu baarlamaanka dalkan iyo xisbiga talada haya ay ku shaqeeyaan isla markaana ay ka qabsoomaan munaasabadaha waaweyn sidoo kale waxa fagaaraha Tiananmen laga helaa madhafka qaranka iyo dhismaha lagu xasuusto Mao Zedong oo ah aabaha iyo aasaasaha dawladda Shiinaha ee maanta jirta wuxuuna fagaarahan 2 Oktoobar 1949 kaga dhawaaqay aasaasida iyo midaynta Shiinaha waana markii uu qaatay dalkan magaciisa rasmiga ah ee ah People's Republic of China madaxtooyada boqortooyo ama imbaraadoriyad ee ugu weyn caalamka ugu na qadiimsan waxa laga helaa dalkan waxana loo yaqaan Forbidden City waxay ahayd qasri boqortooyo xilligi boqortooyadii Ming ku dhawaad 500 oo sano ayayna qasri iyo hooy u ahayd boqoro kala duwan waxa ku yaalan goobo taariikhi ah iyo kuwo diineed waana mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee la booqdo marka dalka Shiinaha la joogo dalkan waxa laga helaa wabiga lagu magacaabo Yangtze oo ah wabiga ugu weyn qaarada Asia dhanka kalena waa wabiga saddexaad ee ugu weyn caalamka wabigan waa mid si weyn uga qayb qaata dhaqaalaha Shiinaha waxana laga helaa dhowr biyo xireeno sida biyo xireenka Gorges oo ah midka ugu weyn caalamka ee korontada laga dhaliyo agagaarka ama xawdka wabigan waxa ku nool ilaa 30 koox qoomiyadeed magaalooyinka uu marana qaarkood waa kuwa ugu waaweyn dadkuna sida weyn u booqdaan sida magaalooyinka Chongqing, Wuhan, Nanjing iyo Shanghai. Magaalada Shanghai waa midda ugu dadka badan Shiinaha, waana midda saddexaad ee ugu dadka badan caalamka. Magaaladan waxaa laga hadlaa lahjad gaar ah oo luqadda Chinese-ka ah, waa mid ka duwan guud ahaan dalka, waana lahjad loo yaqaan Shanghainese. Dadka kale ee dalka u dhashay xitaa waa ay ku adag tahay inay fahmaan lahjadda magaaladan laga hadlo. Magaaladan waxyaabaha kale ee ku caan ka tahay waxa ka mid ah waa in laga helo dekedda ugu weyn caalamka sidoo kale waa dekedda container ee ugu mashquulka badan dunida Shanghai waxay leedahay nidaamka tareen ee ugu dheer caalamka wuxuuna isku darka dhererkiisu gaarayaa ilaa 802 km waa nidaamka tareen ee ugu weyn caalamka wada ahaan wuxuuna leeyahay nidaamkan ilaa 396 station sidoo kale magaaladan waxay leedahay tareenka ugu dheereeya caalamka kaasoo lagu magacaabo Shanghai Maglev wuxuuna saacad gudaheed ku jari karaa 430 km xayawaanka lagu magacaabo panda intiisa badan asalkiisu waa dhulka Shiinaha wuxuuna si weyn ugu badan yahay gobolka Sichuan waa xayawaanka qaran ee dalka Shiinaha wuxuuna waqti aad u badan oo lagu qiyaaso 10 ilaa 16 saacadood uu ku qaataa wax cunid dhanka kale dadka dalkan waa kuwa si weyn loo baro taariikhda dalkan dadka da'da ah si weyn ayaa looga ixtiraamaa in qoyska guri ku wada noolaadaan ama waalidka la noolaadana waa mid ka turjunta guul marka la eego dhaqanka dadka Shiinaha waxaana dalkan ka jiro sharciyo ilaaliya xuquuqda dadka waaweyn sanadka cusub ay u dabaaldegaan dadka dalkan wuxuu dabaaldegiisu socdaa ilaa 15 maalin waana dabaaldegga ugu weyn dalka midda cajiibka ah waxay tahay inay leeyihiin ilaa 12 xayawaan oo ay ku xusaan sanadkooda cusub sanad walba hal xayawaan ayay kula dabaaldegaan oo ay astaan uga dhigaan sanadkooda cusub sida daanyeer shabeel mas
فرس دولي أمتشير بكيلة ري ديغ يحتا اي هالكا تاريقي غا الغو مغا عبو ولينيان وحالغا هلا ويش هال دقيقو دادكو كو جيا بور فوليد ديدا ايكو قادان لهاي لبس عدود ويش كان وحالغو داري بوغا ريكورد عالميغا وحانا لو ديوان قليي انو يهي ويش كان ديسمكو دح اولين ايكو جوغا دير دوني دا لوغد دا ماندرين ايدال كان لغا هالو واللوغد دا اغوين عالمكا oo hal dibic 3 bilyan oo qof ayay luqadda koowaad u tahay sanadkii la soo dhaafay dadka chineeska waxay noqdeen dadka ugu safarka badan caalamka dhanka dalxiiska iyo safarada dadka mareykanka ayaa hoggaamin jireen laakiin haatan waxaa kaalinta koowaad ku jiraan dadka chineeska waxana la tilmaamaa in sanadkii ay kaga baxdo safarada lacag gaaraysa 206 bilyan oo dollar ice cream ka maanta galbeedka iyo dunida inteeda kale sida weyn looga xiseeyo halka laga soo ikhtiraacay waa dhulka Shiinaha waxana la tilmaamaa in Chinese-kii hore ama xilligi boqortooyadii Tang in ice cream kala cun jiray dadkii hore ee Shiinaha si ay ice cream u sameeyaan waxay isku dari jireen caano breeze iyo barafka sida dabiiciga u daa dhanka kale kubadda cagta ama football-ka ee maanta dunida sida weyn looga xiseeyo halkii ugu horeeyay ee lagu ciyaaray ama laga keenay maahan Europe ee waa Shiinaha ciyaarta noocaan ah kulkii ugu horeeyay waxaa lagu ciyaaray dhulka Shiinaha ka hor 2000 oo sano laakiin maanta boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegta inay qarnigii 19aad hal abuurtay kubadda cagta caalamka laga ciyaaro dadka Shiinaha waa ay shareystaan nambarka 4aad in badan oo kamid ah dadka Shiinaha waxay nambarka 4aad ka aaminsan yihiin mid astaan u ah dhimashada laakiin dalkan marka la joogo nambarka 8aad waxaa lagu tilmaamaa nambarka nasiibka marka caalamka la eego inta badan dharka aruusada ay xirato midabkiisu waa cadaan laakiin marka China la joogo dharka ay gabadha la aruusayo xirato waa gaduud waa dhaqan soo jireen ah oo ilaa maanta ay ilaaliyaan waxana midabka gaduudan dalkan looga arkaa mid la saaxiiba farxad hodantinimo iyo waliba guul dalkan waa midka ugu degdegta badan caalamka marka la eego dhanka hirgelinta dhismayaasha aadka u dhaadheer ee skyscraper-ka waxaana sanadkii laga dhisaa ugu yaraan 100 skyscraper oo dhirirkoodu gaarayo 200 mitir dalkan waxaa laga helaa malaayiin ruux oo ku nool god waxa godadkan dalkan looga yaqaan Yaodong waxaana godadka noocaan ku nool ilaa 4 milyan oo ruux waxay dadkan ku badan yihiin taaga loo yaqaan Luas in ay ku noolaadaan hooy dhulka hoostiisa ah waa dhaqan ay ka dhaxleen awowayaashood waxaana la tilmaamaa inay dadku godadka noocaan ah ku noolaayeen ilaa 4000 oo sano China waxaa kaloo laga helaa moolka ugu weyn caalamka kaasoo lagu magacaabo South China Mall waxaa laga dhisay magaalada warshadaha ku caanka ah ee Dongguan waa mool aad u weyn oo ku fadhiya ku dhawaad 7 milyan oo talaabo oo laba jibaaran tan iyo 2005 oo ku beegan marka la furay moolkan wuxuu la daalaa dhacayay mashaakil kala duwan intiisa badanna waa mid cidla ah waana moolka ugu cidlada badan caalamka